بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عبده بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رما وحسلام يا انت موقعي يا مقعي قبط غانا رما نمد الصوماليات العسق له اكرامة له اشرفت له عادي يا بني دي السلام يا وحمد لك السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوى دوك دع الذي سكت وعن دين رجني يا برواقو بش بش ولا التنمو يو ذا تشير أيان دين رجني يا دمان ومد الصوماليات ملك استوى شوكتان كلي وحين النهي دات صوماليات إلهي وكراميي إلهي وشرفي أيين النهي مرك إلهي وكراميو أنه وين هذا كراميسا وين هذا إلهي نقوم هذا عليسا كرامة هذا شرفت هذا يعيسيك أدوكو الله هذا هداد قرن ويدا واحد هايساتو بالربا دو او يدون تا وحي ادوي دي تاس معناه دو حوية ما انت وحينو هاي السنة مقع شرف كرامو ان كرامة دان ايا شرف تان ايا مقع عن اينو لان هاي وحلقو الى لي ورن وحلقو الى لي اللاب ايا قانسو وحلقو الى لي توتو ايا اتو حريرادو een maanta inagu u joogno qarniga 22aad inaanu dadnimadeena iibino sharafteena iibino karaamadeena iibino een wax cid adduunka joogta ay aqbalayso ma inaad adiguna ogolaatid karaamadaada iyo sharaftaada iyo caqligaaga in maanta lagu ciyaaro waa wax aad iyo aad xaaraan u ah وانا وح قلدة ان وحا ان لي ابنا هاي ني صومالية او ولالكي صومالي نيما اوغا عرارا ايا وحا ان لي ابنا هاي ادون كما تشيرتو عيد اللغا هلا ديق هيل يهوبا عيد كليا لغا هلا وا صومالي qof kale oo adduunka korkiisa jooga oo deeqna laga helo hiila laga helo walaalnimana laga hela oo aan soomaali ahayn ma jiro. Waxaan arkayaa oromo propaganda badan bay qortay, buugaag bay qortay, wax kastay qoreen. Oromo waa urur, oromo waa dad isu tagtagay. Falsafada ugu weyn oro ma imika wax ku doonayso waa arin ah Soomaali reer hebel waa dowlad xaraba gumaysatay, reer hebel dowlad kale sidana baa gumaysatay, ee dadkaasi diintooda iyo dhaqankooda baa sida loo bedelay. Cid adduunka joogta oo diintooda iyo dhaqankooda la bedeli kara ma jirto, qoonna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu ay istooriyaan mooyaane. Qoon Ilaahay ma dooriyo ilaa iyo qoonku isagu isduleeya mooyaane. Haddaad adigu dulinimo isbaddo Ilaahayna uu ku dulinaya. Marka aniga maanta caqligayga ma odhanaysaan ama kumaba sheegi kartaan inaad igu tiraadaan jaarso iyo garre iyo gurgure ayaa oromo ahoo dabadeedna madaxweynaha kilalka oromadu waa madaxweyne direed Abiy Axmed waa nin dir ah idinka oo ka cararaya reer Soomaaliyeed. Adiga blog ma ku saaraya, I'm so sorry, qof waya caaya anigu meeshan iguma jiri karo. Aad baan uga xumahay inaan blog ku saaro, laakiin adoo qof Soomaali ah, laakiin maadaamaad waalid caaysid waad isii dhaafisa. Inaad uga cararto dadnimadaada Soomaalinimadaada walaalkaa, inaad uga cararto
وعالم مدحونا در بل كالا هذا ودي عالم مدحونا در شهدو كالا هذا تاريخ السنة أنا جيم هذا يلا يمان إسا أنا مع عوام بادي هاي ستا مقفا وحبرم بادي هاي ستا أنا جا مقفا وحقرين بادي هاي ستا دمانتين أرماتيهين دمانتين أرماتيهين أرما في الصومال جبرتيبتين إسنوت إنا ترادا الصومال بانو الصومال متهيدين وح عالم مدحونا در ليلة دا متشرو واحمد حوينا على الدير ليلى هذا متشرو واح جامع اسماعيل على الدير ليلى هذا متشرو واح حسين علي مدحوينا الدير ليلى هذا متشرو سوماد قراني واح جيره اورومو اورومو دونيسين الصومالي اوروميسو اغلق اديكا كوسيي نين اوروما اديكو الصوماليا افكي سقادو دينتي سقادو دقنكي سقادو aqliga adiga ku siiyay meel ana doonaysa aad ku gumowday nasabnimada kaga baxday meel doonaysa anay inaad ugu tirado nasabnimada kaga bax ya meel gunnimada isbadii doonaysa anay inaad igeliso adiga ogaadeen ka qararaya meel gunnimo u qaadatay oo kristaanimo u qaadatay oo qulinimo u qaadatay oo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo afkaagii iyo iyo wixii aad lahayd inta uga baxday aad ogaadeenimo uga qararatay marka waxa tiradaan ogaadeen ka qarar baan u nahay dha haddii aad ku ogaadeen ka qararaysan anigu ogaadeen kama qararayn ogaadeen wax allaale iyo wixii naga dhaxeeya dhaqan Soomaaliyeed baan u leenahay waan ula xisaabtamayna waxaan kula xisaabtamayna waxay galeen iyo waxay gudeen labadaba waan kula xisaabtamayna haduu xanuunkugu yahay dhulka ogaadeen iyo anaga xanuun nuguma aha waa dhul Soomaaliyeed inta ogaadeen lagu magacaabayo waa dhul Soomaaliyeed laakiin waxaan waayayna maalinta la yiraahdo dhulki oromada yes soon dhulkii oromada marka sida ogaadeen uga halgamayaan baan aniguna ugu halgamayna aniga aqligayga ima odhanaysid ogaadeen ka qarab jeneramiro ogaadeen baad u hiilinaysa haya soomaaliga aan u hiilinayaati waxaan ugu hiilin waan u hiilinaya waan isbarbar taagaya waan isgarab taagaya waan la dhimanaya maxaan kula dhimanaya een hablihiina bay ogaadeen kufsadeen dad bay inaga dileen sidan bay inaga yiraadeen adduunka dhan bay iswada dilay uma dhama ogaadeen halka yaba talis baa wax laayay taliski wax laayay waa Cabdi Maxamuud Umar oo la garanayaa waa in ilay weey in ilay wuxuu galay Soomaalinimaan kula xisaabtamayna even xitaa reerkiisa kula xisaabtamayna hadii cid wax laysay siyaad barabe isaa saddex meelood marka laga dhigo laba meelood wax suuqay maxaynu marreexaan u qabsan weyn maxaynu marreexaan oo dhawayna marreexaanimaan dunida baa uga baxayna maxaynu oodan weynaytii anema aqligaaga adiga wuxuu ku siinaya inaad tiraadid ina ilaaba wax dilay isagoo Itoobiya wata siyaas barreba dawladda aad dhistay adigoo ee wata ayuu cagta kula jaray oo dhulka cagta hoosteeda ku galiyay macnaheedu taas maaha inaad isaqnimadaada inaad uga baxdid Soomaalinimadaada inaad uga baxdid dhaqankaaga inaad uga tagtid maaha marreexan waa reer Soomaaliyeed ordada marreexana waxa tiradaan marreexan Soomaali ma waxa marreexan waa Yuhuud dhahatay ordo oo ila waxba idinuma harine ya markaad ogaadeen ka qarartay ee aad oromo aniga iga dhigaysa Soomaali isnaada Soomaali inay oromo Soomaali tahay hal milyan oo buug hadii aad keentaan aniga taariikh dir la yiraado oo oromowday ma hayo meel ay ku talaalay ma jirto ninkana waa cali madaxweyne dir wuxuuna waa cali madaxweyne dir biya waa cali madaxweyne dir kuma ma dunida dadka jooga dhan buu cali madaxweyne dir ka wada dhigay yaani waa aqligiina weeyaan waa aqligiina taayirisi ma fahantay hadaba waxaan idin sheegayaa anigu oromo chance uma helaysan oromo waxaan ku ixtiraamaynaa in oromo oromo tahay in qoomiyad oromo la yiraahdo tahay Soomaadan garan in ilay wuxuu galay shakhsi baan galay ogaadeen ma wada gelin ogaadeen ay ma mudna hadii 10 qof oo ogaadaan xun aad aragtaan hal milyan oo ogaadeena oo qiimo leh jira hal milyan oo ogaadeena oo Soomaalinimada ku dhimanaya ayaa jira hal milyan oo ogaadeena oo sharaf iyo karaamo ummada Soomaaliyeed ku leh jira waliba waxaan doonayaa nimanka Isaaq inaan u sii sheego ogaadeen Soomaali intiisa kala weeydi ka xigan marka tiin Isaaq maanta idinkama mudna ogaadeen cay ogaadeen shalayto kii garabka idisiyay buu ahaa iyada oo nin daarooda madaxweynaha oo aan daaroodnimo ku xisaabtamayn oo kursigiisa ilaashanaya oo diyaaradda ay ku garaaciyay hangarta ay ku garaaciyay ogaadeen wiil iyo walaalkii baa tiin far iyo faraati baa tiin inanta ogaadeen iyo wiilka ogaadeen maanta hadii la waraysto 14 meelood bay isaa ka soo galiyay ama inanta 14 meelood bay isaa ka soo galiyay taas waxa weeye waa dhaqan aynu leenahay
waaye maanta inanka hawiye waxa laga yaabaa laba meelood inaad iska soo kashaan ama inanka ma jirteen inaad saddex meelood iska soo kashaan laakiin inanka ogaadeen lix iyo labaatan meelood ba iska soo gelisa macnaheedu maaha marka ogaadeennimo inaan uga cararo qof wax sameeyey inaan ogaadeennimo kula culloobo shaqsi wax sameeyey nin kasta oo diktaatari reer male nin kasta oo diktaatar oo xukun qabtaa wuxuu ilaashadaa xukunkiisa waxaanu wax u dilaa xukunkiisa waxaanu ummadda soomaaliyeed ku baabiyaa waa xukunkiisa soomaadaan karanin adeer haddaba anugu waxaan idin leeyahay ku soo noqda xayadaabka soomaalinimada anigaa dir ah anigaa madaxii direed ah anigaa ugaaskii direed ah anigaa boqorkii direed ah anigaa boqorkii soomaaliyeeda anigu marnaba ogolaan maayo ogaadeen inta aan ka tago inaan oromo qaato waxay la mid tahay aniga oo caqligayga bacaayay oo baabiiyey oo ka dhigay inaan ahay oromo oo aan ka tegay dhaqankaygii oo aan ka tegay diinteydii oo aan ka tegay dadnimadaydii oo aan ka tegay soomaalinimada waxaan haddaba anigu idiin sheegay oo aan idin leeyahay adeer waa inaad barataan who is the somali soomaali waa kuma the somali the name of the world weeyaan waa magac adduunka oo dhan yaala weeye waa magac karaamale weeye waa magac ammaan mudan weeye waa magac aan u baahnayn intaad dhibaataysteen in ka badan inaad sii dhibaataysaan waa magac u baahan inta aad baabiseen in ka badan inaydan sii baabinin maanta oo aan qarnigii 21aad joogo waxaan halgan ugu jiraa inaan aan nooleeyo nasabiyadayda may dignitygayga magaca soomaaliyeed waa nasabnimadayda waa may dignitygayga waa jiritaankayga weeye adigu laakiin waxaad maanta ka hortimi karaamadayda iyo dignitygayga iyo sharaftayda ayaad caayaysa waxaanad ka dhigaysaa in ay tahay oromo no maya taas kaama yeelayo anigaan kaa yeelaynin kuwa ila dhashay ee soomaaliyeed baan kaa yeelaynin ka i xukume ee meel kasta jooga ee madaxweynaha hadduu kugula socdo annaga oo shacaba ayaa wax dooranna annaga oo shacaba ayaa baarlamaanka keensanna annaga oo shacaba ayaa madaxweynaha dooranna taa macnaheedu waxa weeyaan inaanu ku adkaysanno oo aanu ku ilaashanno sharafteeda soomaalinimo samaad fahmi adeer dir waxaan leeyahay anagu oromo mini afarta reer ee oromoobayow oromo sidaad u gasheen oromo u ahaada ka baxa soomaalinimada ha sheeganina soomaali ma odhan kartaan soomaali baanu nahay ma odhan kartaan ogaadeen baana laayay jigjigeenna lagu xasuuqay dhulkii ogaadeen yaa layidhi warhaayo dhulkii waa dhulkii ogaadeeniya anaa maanta idinku leh anigoo isaaqa oo aan nina iga dhul ballaadhnayn markay noqoto dhulka soomaali galbeed waxa aan doonayaa inayna waryaalayso dhulku dhul ogaadeen maaha in maada rayaalo magac kale aynu u doonanna e aynu ku heshiinna e inaga daayo waa dhulkii ogaadeen wayna dhibaysaa waxa weye annagay naga dhaxaysa markaa ula baxnay greenland ula baxnayaa si starland ula baxnayaa skyland ula baxnayaa qadar sanaaciland ula baxnayaa nukliyerland ula baxnayaa annaga ayay noo taallaa annaga ayaa walaala ah annaga ayaan meel la kala tegayn annaga ayaa wada dhalannay annaga ayaa wax walba afka ku kala goosanna anagu caawa guriga inanka oromada ay leeyahay haddaan imaado salaamu calaykum markaan idhahdo wa calaykum assalaam wuxuu ileeyahay markaa afoon oromaa nin bee khaawi odhanaya dabadaasana waxaan leeyahay anugu soomaali ba afoon oromaa nin bee kha war af oromada ma taqaanaa buu ileeyaydi because marka madaan idhahda aboo bishaan wahaa fidihe haddaan warbiyeysi haddaan idhahdo akhoot buu ileeyay yacni ima fahmayo laakiin kan markaan guriga halkaasoo istaago ardaaga guriga ka horeeya waan fadhiisanaya isagaan gurigiisa wuu i arkay inuu meesha nin fadhiyo wuxuu ogyahay inay marti u timi intuu ii yimaadoy odhan maayo qolomaa tahay intuu ii yimaadoy odhan maayo kumaa tahay hadduu xitaa kii dilayay aan ahay oo anigu aan ugu soo talagalay inaan dilo isagu wuxuu u arkaa inuu nin martiyi u yimi kadib gabadhii ayuu la hadlayaa nashaha dabka saar
dabadeedna inay yar baa wax loo soo dhiibaya biyo marka horeba biyihii baa dabadeedna meesha lay keenay biyaas waxay la mid yihiin waxa suugta cunto iyo shaah dabadeedna uu dhaqaaqaya ninkaas isagaan islaamin arigiisu u tagayaa neef buu ka soo qabanaya gurigu ku biraynaya anigu ma arko laakiin waan arkaa dad ninka halkaa gurigiisa de taagan ee wada iyada oo barta la joogo wuxuu ii keenayaa shaah baa hadana lay keenaya shaahaasi markuu ii yimaado kabacdi shaaha waxa ku xiga shaaha waxa ku xiga ninkii guriga lahaa oo ii yimaada ninkii guriga wuxuu ii imanaya marka cuntadii uu ogaado laba meelood markii meelo u harsan tahay laba meelood bislaatay ee meelo harsan tahay buu ii imanaya iyadoo gogol qurux badan ila marka hore sal yar baa la ii keenaya iyadoo gogol qurux badan barkin iyo buste la ii sido oo isaga uu hormuud u yahay ayaa la ii keenaya dabadeedna marka intaa la ii keeno halkaasaa la ii dhigaya iyadoo la laaban gogoshaa waxaan furfurayaa markaan seexanayo un ayaan gogoshaa furaya laakiin gogoshan kale waa gogoshii aan ku casheynayna aan ku sheekaysanayna markaasaan ninka soo imanayna ana soo raysanayna asalaamu calaykum waraniyo qolobe barwaran oniyo nin maatay halkee u socday halkeesaan u socday waka reerku waa reerma reerku waa reer ogaadeen waa reer absame waa reer sidan waa reer hebelkan war soo maad garanayn laakiin ninkan oromada ah iyo anigu isma fahmayno waa inaan markaa idhaahdo waa reero soomaaliya halkan ma joogan waa inuu gacanta sidaa igu dhaho halkaa soomaali soomaali halkaa soomaali soomaali waa inuu yidhaahdo intaasuu odhanaya marka soomaali halkaa halkaa soomaali unbay odhante adeer marka waxa weeyaan dhaqanka cusub ee maanta aada wadan dhaqan aanu leenahay ma aha dhaqan aan walaalkay kaga cararana ma aha dhaqan aan walaalkay kaga tagana ma aha dhaqan shaqsi wax iga galay aan kaga tagana ma aha cabdi maxamuud cumar baa ciid laayay uma ogaadeen buu naxariista jeel ogaadeen buu sabay jeel isaaq miyaad maqasheen jeel dir miyaad maqasheen jeel hawiye miyaad maqasheen jeel reer qabiil hebel miyaad maqasheen jeel mareexaan miyaad maqasheen jeel majeerteen miyaad maqasheen ya laakiin adduunka waxaa lagu soo kordhiyay jeel ogaadeen baa lagu soo kordhiyay war ninka maanta isagii la yidhi jeel hebel ma waxaad maantana ugu daray ma waxaad maantana ugu daray inaad oromo tiraahdid waa dir maya no way oromo isnaara dir walaalo oromo is oromo oromo ku ixtiraam oromonimadeeda caqliga odhanaya oromo waa urur isu tagay waa community isu tagay who is the community who is the community communitiga sigisa muxuu yahay yaa kugu dhe oromo communitiya ya yaa kugu sheekeeyey kii buugeebe ku qoran tahay buugeebaa lagu dhigay oromo is community no oromo waa oromo wixii raacayna waa oromo wixii raacayna waa oromo wixii wax la cunay ee la cabay ee la dhaqmay ee la ka guursadayna waa oromo laakiin dir waxa la yidhaahdo marnaba oromo meel kama soo galaan marnaba oromo kuma jiraan adigu caqliga kule waxaa tahay oromo waa cali madaxweyne dir waa jaarse cali madaxweyne dir waa gariiri cali madaxweyne yaa kugu dhi gariiri waa cali madaxweyne dir yaa kuuri gariire ma taqaan garasa ma taqaana garan ayaa kugu dhi waa cali madaxweyne dir taariikhda marka hore beesha direed soo baro taariikhda dir leedahay soo baro marka taariikhda direed soo barataan ee aad qabiilka dir la yidhahdo intuu u kala baxo soo barataan ee reerka la yidhahdo surre inta lafooda u kala baxo garra inta lafooda uu yahay gariire inta uu yahay akisha intuu yahay gurgure intuu yahay ee jaarsa intay tahay gaadsan intay tahay samaroon intay tahay ciise intuu yahay biyamaal intuu yahay shicishaxaaq intuu yahay do you have to marka hore baro waa inaad barato waa inaan garta lagaa helin oo garta lagaaga helin adigoo walaalkaa ka cararaya imika haddaan imika idin soo qabto oon idinku dhahdo oromo huista oromo aniga igama dhaadhicin imay odhan kartid oromo waa kale waa cali madaxweyne dir because intu cali dhalay baan garanaya afartii ilmo cali baan garanaya intay u kala baxaan baan garanaya
jifi jifi baan u kala garanaya, laf laf baan u kala garanaya, reer reer baan u kala garanaya, qoys qoys baan u kala garanaya, nin nin baan u kala garanaya, because waa dadkaygi. Jawaabta dadkayga inaan barto waa igu muhiim. Ogaadeen baan garanaya maanta intuu kala baxo, laf laf intuu ugu kala baxaan garanaya, ma jeerteen baan garanaya, ma reexaan baan garanaya, hawiyaan garanaya. Maxaa igu qasbay? Waxaa igu qasbay Somali people wey. Waa Somali people, waa dadkaygii, waa kuwan ka soo jeedo. Ma fahanta? Haddii aan ku idhaahdo iminka muha intuu yahay yaa ugu yar muha, nin ii soo qori kara yaraankii ugu yaraa ilmo muha waa kuma? Muha Maxamed Axmed waa kuwama? Bal halkan baad wada fadhidaano dir baad seeganaysaane, bal halkaa iigu soo qora ninkii ugu yaraa yaraankiisa ahaa iyo siduu ku dhashay iyo taariikhdu ku dhashay iyo yaraanka ninkii hooyadii u guuriyey. Odayi muha, ninkii yaraanka muha u guuriyey iyo sidii uu ku dhashay, miyaad ii sheegi kartaan? Yah, ima sheegi kartaan, because te taariikhdiisa ma haysaan. Laakiin taariikh anigu aan idin baray ayaad doonaysaan inaad been ka sheegtaan. Dir anigu aan magaceeda samada geeyey oo aan nooleeyey baad doonaysaan inaad been ka sheegtaan. Fiqi Maxamuud markaad leedahay waa Fiqi Maxamuud, bal caqli xumadaad eeg. Fiqi Maxamuud waa laf ka mida lafaha wey ee guud yaa cura waa ayay yaraanku waa surre. Yasiin adigu nin taariikh dheerka aad u hayaad, inankaasi waa inaan dira oo Ibnu Xalaala waxaa dhalay Habar Yoonis, waana nin suraa waa yaraankii weeye dad la qoday oo odaygu uu ku kaajay ayaa xooriyey, misaa la yidhi odayga dhalba ku hadhay. Odayaashii hore god baa loo qodi jiray marka la kaajisiinayo, haddii kaadidiisu ay xoorto dhal baa ku hadhay, hadday kaadidu xoori weydo dhal kuma hadhin. Xoorkii uu xooray kaadida ay xoortay ayuu yaraanku ku dhashay oo surra ah. Ma fahantiin? Waxa weeye taariikhda reerkaaga inankaayar wuxuu ka taariikh badan yahay 2 million oo beesha dira sheegta, isagoo inan yar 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 ah inankaayar ina olol sita. Wuxuu idinka caqli badan yahay 300 million oo reerka la yidhaahdo dir ah. Wuxuu hayaa taariikhdii direed, wuxuu hayaa inankii direed ee badbaadiye waddanka Gadar la yidhaahdo 1984 ilaa 1974 ee sarkaalka. Adigu meel haysa? Waa may meel haysa inanka direed ee yuhuudda badbaadiye meel haysa? Inanka direed ee Mareykanka badbaadiye meel haysa? Waa maya? Waa inaad doonti taariikhdaada. Ciise ibn Adaraad aad baan kuu salaamay. Waa inaad doontid taariikh adigu aad leedahay. Aniga marka ha iila imanin, waan idiin digay 100 jeer. Aynada Ciise Riyoolada kale fikrad baanu lahay, laakiin waxba iskuma hayna dee. Ciise Riyoola waa nin aanu tolahay, waa nin aanu ilmaadeernahay, laakiin waxba iskuma hayna anaga iyo isagu. Laakiin fikradeyagunbaa kala duwan. Qofkan haddii fikraddiisu kala duwan tahay, qasab maaha inaad ku qasabtid waxaad adigu doonaysid. Ciise aanu kuma qasab karayo fikraddayda Soomaalinimada a soo raac, laakiin isaga garashadiisu markay siiso unbaan anigu eegitay. Ama anaa qaldanaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaldanaan, ama isaga qaldanaan. Taastaasan kaga soo gudbiyay. Marka waxa weeyaan dir oromo ahi ma jirto, laakiin waxaa jirta dir iyo oromo isxuluufaystay. Waxaa jirta dir laga bedelay dhaqankii, laga bedelay afkii, laga bedelay everything, oo la oromeeyey baa jirta. The people is oromo. Marka sumida fahmin, waxaan markaa anigu idin leeyahay dir oromowday walaalka ha uga cararin, dir oromowday dhulkaaga ha uga cararin, dir oromowday ha uga cararin jiritaankaaga, dir oromowday ha uga cararin karaamadaada iyo dignitygaaga iyo sharaftaada. Annagu haddaanu dir nahay, idinlama qabno arrinka. Haddii aanu idin sheegno xaqiiqada halkan ka taaganahay anigu oo ah nin dir ah oo waliba curadkii curad ku-xigeenkii muha ah
أو بيمال عرض كي هي أو أنا قانو كحجين كي أهي مرنا بأقولان ما يو إن هذا أنا جاي تلك نقدر دار إنسان وقاعدين بانو كعررينا أو أرمانو عررينا مايا أنا قمر كي وقاعدين بانو الله سبحانه وقاعدين بانو الله دشي وقاعدين بانو الله ديجا وقاعدين بانو ما أنت هاي تادار تلام كف دلو شن مكتوب عن الله بحناي شن مكتوب غير كأنن كبر يينين و و و غير كلا وقاعدين وقاعدين وقتك مايو إن إلي بقى واحد لي وقاعدين وقتك مايو أنا لف بقى أشبه هذا حرين تلولك وقاعدين وقمت تجيو وأي وحنو هاي واحد دونتان هذا الشيكتان إن أنا قصب يقدر يكرم واحد ربنا أي قصب نقول يسوي حي أنا وده ربنا أي قصب نقول يسوي ده نورا شه يجو أي قصب نقول يسوي ولا تين ما ده يجو أي قصب نقول يسوي ده نورا شه ده يجو قصب نت هاي بريانا أنا يا أخي هذا رومان ت أنا جي أقعدين إسقابسنه وحي الصومالي نقول ده هذا نيس الصومالي نمو وحي الصومالي نقول ده جلس الصومالي نمو وحي الصومالي نقول ده جلس ولا النمو أنا وهذا بوح عند الله كسر نقطة مشهد كسرعتان هق هذا نينا قلب هق هذا نينا وح أيضا جين هق هذا نينا تاريخ أنا جو أنسميجي هبيني نينا أنا جو مجا عدريد أو نصب أيان أدون ككاني مجا عدريد بان نوريجي مجا عدريد بان كرامة إيه شرف أيه لي ما أنت وحن إلهي أقول ما أنت غيا إنا كوا ضفان إنسان إنا در در درته تاسع أنا جا كرامة إيه وح كرامة إيه سيد ألمان تدر در در هو ذل ذين أيا وحن بلان يدو كوا قاضية إنا لما أنت ترى أنا صومالي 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 because در إن الأدون ككذا دعية وح إجو قادة مدشم بالوضع صومالي إنما إن إذا كوذا دعية أنا وح إجو قادة نيسان مدلبا بالوضع كين أوجو أدق أنا جا كبل لارن عمر خير موجود صومالي إنما سيدا أوجو قاونه بيل نجمات كيسن كرايو بيل نجمات كيسن كرا أنا وح عندنا يا سوشيال ميديا إن كستو صقرة إسق أو دولة دي سوستة تاجر سن إنه كل حساب تمام مجا على الصومالي النمط مجا على الصومالي النمط شو ما ينقرن هدي أدمان ت اتراضان دير مجا على إيراده أدوك ما نورينين هدي أدي اتراضان دير مجا على إيراده أدوك الدنيا ما تكينين وحلا مت هاي إذا كأي حق ريب حلا مت شو ما تقرن بل إنتبه مركز دير نبات بدن بايكا كصور داري سيدا ما أنت أيقوق بلامت المحل الصومالي كأكلي هوية دن كاملة دارو دن كاملة دارو دو وعدو وعدو الصوماليات وغادن وام حارو يعني لبعتا دي شالة ايقام مريسي در انبا ما انت بطلنا انك مريا لكن محان كاقا قد وحان كاقا قد بقات كيسي قوان قادشو هارو سعود نيمو يباك او انا ندب او سماينين ايان كاقا قد بي تاس دبتنا تاس واحا عيدنا شي ان هالمر سوشل ميديو يستبسدو سوا دير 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 لكن أنا قدر تايدو ما ياهين أراما دير أراما دير أراما دير نو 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 كاسي أنا ما هين أنا قوحو ها دير أحمد محمد حين افترى علم مدحوين أحمد محمد حين افترى إرير محمد أحمد حين افترى ورما فانتي أنا كاسوها هادف كيو وحن أنا قلنا لي تاريخ عدانا أو أنا لا نهاي وحن نقول لي بقرتوي وحن نقول لي كرامه لكن ما نقول لين دير وارامه خير ما قعد اللي بدلي دت كود اللي بدلي دين تود اللي بدلي أو هذا ركتا أنت مين اللي بدلي بحادي كود ما تيجي هذا بالشيء جي هذا قومي أنا دربتم أنت كل قفر استأسر الشيء كيسن القفة نسله هذا لو حسوي ديني وأنا مسكح دي سله الشيء كيسن أما عقلي سله الشيء كيسن أما إسقى بروح سويتيني أنتم كمال وما جاري كراء ما إذن هذا سويتيني ما أنا أراني ورني كان هذا قاعد سيرتين إيه الله هي ولا بتري عقلي كيسي بال بتري دين تيسي بال بتري ده كان كيسي بال بتري أف كيسي بال بتري ما حد كسيرتها إلا إنك أنتي بوال بتري أنتي سي بال بدلي أنا ميا لقو بدلي المركع أنا ميا لقو بدليني تهاي أنا ولقو بدليه بقصي ما كابد بدلي أنت هيدي
يا سومايد كرن مركان هو حنو أركا إذن كا يأرم هذا في سومالي كبرتاي إن هذا واحد كتب بيسان لكن هو واحد صورنا كبر لارن سومالي نمذا وهو واحد صورنا كبر لارن ورال نمذا وهو واحد صورنا كبر لارن وضد لا شدة إن أنا كو أرما مر نبي تغيري مايو أرما ما نا وضد لارنين أقعدين بان وضد لارن أنا أقعدين بان ولا لارن هاي هويان ولا لارن هاي ما شرتين بان ولا لارن هاي مريحان بان ولا لارن هاي سوا غران يا غير كلو بيدا دو ليلي كسة مريحان هوي أيانو أنا كو ولا لارن هاي بحنا ولا ليجي سومال النمذا محنا ولا ليجي وضد لا شرا محنا ولا ليجي دينته محنا ولا ليجي أفكا محنا ولا ليجي دغنك سومات كراني إن هذا أرمى تشعلو إن أسمان نورو إذا كومت ديديش أرمى وأمد وي حتى تشعلش هذا يكون طالع إذا كومت ديديش هم يشرد أنا وقفك حر عقل جيسة أنا وقفك عقل جيسة ما أبي يسكريو قفك وحن تشعل عقل جيسة إنه open your mind ما إنك يسوي إنه فرنادان أنا وقاقنا ما أبي يسكريو أنا وقفك أي تمام بام بلوك سارة قف أرمى سيدن أرمى كان أرمى كير أنا وقارون inaan arono de aron wana inaan qof ku sameeyo abigis aan qorada oromo wasidan maxad sidan oran maxad kan oran maxad ka oran because taas aniga waxba imisu kordhinish qoraalo soo korto tira oromo fifa oromo sidan oromo ana kula oromo fifa oromo fifa is not a problem you don't have nothing because oromo wadad oromo away wa qoomiyad way somad qoomiyad marka aniga marnaba kuguma haysto waxa taagarsanta سمعت كرن. anyway أنا دهنا يا إنا الله هلا. للي يرد بيشو قاعدين. للي يرد بيشو قاعدين وحلا يا هاي. and هكوع يا رنا. كرامة ذهرك. and إسكت ضيا. وضيا لو أوين بنارك يا وقبيلة تاجية. and رمتي. وحنو ما لنا درجة ده وضيا شو سمعت قبيلة كجش كين لا ينادي عن قاري لها. وحنو ما لنا يا سومالي. oo aan boqor u ahay ban gaadi leh darajada hadii darajadeed inta leegan lahayd ama cimriga ilaahay baa haye gaarsii cimrigaagu inta leegan laha waxa laga dhaxli lahaa dad cimrigaagu inta gaado Soomaali oo adduunka dadka ugu dalka ugu quwada badan Soomaali oo adduunka dadka ugu karaamada badan Soomaali oo inanka Soomaaliga ah waxaan awooda anigu hadii ilaahay ii dhiibo inaan gaarsiiyo inanka Soomaaliga inuu u noolado sida inanka gadariyanka owlaba inanka gadariyanka uu ka lacag bato waxaan wadaa inanka Soomaaliga maalintu dhasho ina koonkiisa 7 bilyan oo dollar ku jirto isagu maanta markuu dhasho way hagaa lacagta ka keenaya waa lacagtu dhulkiisa u taala lacagtu dhulkiisa u taala laakiin ma ogolin dadkeenu inay noolaadaan siyaasigeenu ma ogola dadkiisu inay noolaadaan maxay ku dhacday inanka madaxweynaha ama raisul wasaaruhu dhalay bahaway maanti 200 kun dollar buu ku qadeynay inana dadkeena beerka u jiifaan oo gaajay la daaciye oo gaajay daaciye oo gaajay la dhimanay yani wax macquul ma yani waxa way arxan laan wan haristar Soomaalinnima maaha ma waxaad iga dhaadhicinaysan dalka Soomaali la yiraahdo meel kasta ay joogan inay qani noqon waayeen may tadbaacuma waxa laga yaabaa maanta ninkasta madaxweynaha bangiyada adduunka in bilyaarad lacagtiisu ay shii dhaaftay markay bilyan goosatay bilyaarad goosatay ay shii goosatay lacagtiisu dabadeedna muxuu sameynayaa maanta xilka ka degan Nairobi ama Mombasa ayuu ka dhisanayaa guri weyn oo konton dabaq ah haye ma awoodi karo dhulka uu tilinayo inuu guri ka dhisto ma awoodi karo dhulka uu tilinayo inuu dego ما awoodi karo waa keebal maanta waxa ugu tiraada madaxweena Soomaaliyeed waa ka guriga degan halka degan ma jiro maxaa marka madaxweynaha aad dooratay baa dhulkaaga ka qararay oo yiri amaankayga magaaladeedu kuma aaminayo magaalo kale ajnabi digay waa maxay Soomaalinimada sheeganaysa waa maxay wadaniyadda sheeganaysa waa maxay wadaniyadda aad doonaysa waa maxay ma yeelan isweydiinin maalin kaliya
ميدان جران كرينين ورمدحويني لما يدلكي الحكومي ميجي مدحويني يدلكي الحكومي وكم من باسدك وك تقرق تونك قرقة شحري وك كاليفورنيا أمريكان دقي هاي ما أنت فرماش هو عري يا مركو حلك الدمي عزم على غيره هو عري مدينة النرويج ويمانا يا مدينة أمريكان بتجي ضل خيال مركا يا سأم قن يا سومالي يا مركا أو سومالي لماذا تسيجي سا ما أنت عزم على غيره قري ما دستو قري ملي ومقال المقدشي ملي وك قري رسول سارو وما أنت دقي ما تشرو ملي لا يقري فرماش هو كا ما تشرو ورحيلك واد كدك تيا وحكي لي أي حزن شيخ محمود أول أنت حب ذي الله عايزين سومالي ودح شوقي مو ما أنت هو عرر العقب أريد العقب وعرم ماني ما يشيخ شرف شيخ أحمد وكي الشباب تيو قرن يق الشبابير أردن أبو ري إبلاي أردن سمي ما أنتم من الحوينا نقضي بالسومالي وجود ميسي ما أنتم دورش دونو يا إيماني وكي عبد الرحمن عبد الشكور كي شوقي واتاسو ما أنت عرر مو شوق عبد الرحمن عبد الشكور إذا قلت يسوي محكمة بدوني هي تبغى دقيسته دل كان موادين متشرو إذا دل كان كش قيسنا يا دل كان شوقة إذا دل كان دل كان دت كلها آوي لول كان دت كلها آوي دمير كي سومالي إني ما آوي مياد هرودان ما بلا عقل باتين ما بلا عين باتين ما هاي ذيك قلت سومالي قرمات دم نقول إنسان قرمات بلا روج إنسان قرمات عقل علمي أنا إنسان ما واحد ما له والب بين خير هبل خير هبل متاسد سيدني سنلوشين قرما خير هبل كبحيسان قرما لأنه قابر كبيرة أنه قابقال أنه قم الرحالة أنه قم الشرطر قرما كبحيسان وحن قرما كبحيسان يا قرما دم نقول إنسانو إنتي إنو فرميان ما أنت إتوبيا أو ما إنك اللي ذاتي تيارة لها أدون كوكو قال السنبا إلا ده جيسك أفريكا ما أنت نقلي يربي دون إساني السميسطو ستلر بس ما يسنسا ادو حقات جوجته هو ار يو ادو حقات جوجته كين يو 1984 بداد كو قبسته ما انت دونيس اني اود كاغا غوسته بداد يشيدالك هاي عيل كاغا شيدالك انا الا ما انت حو كو قودته حق يا باور ادونك قالد انا ادو عبنسا وحبيدين ما قبانيا الا ما يا ادو سترونك اود لا تيمادو نيكا قالك امريكا اود لا تيمادو كا دنبينيا نيكا قالك هاي وحا قسم كو نوقنيا امريكا ادو اود سومالي نيم لا تيمادو مركز يونت سومالي نما الله تيمادو مركز أود سومالي نما أبورتو أيونك قال كاي كادم بيني خربيتان كاكو مركز سوسعونية واحد دونيس مركز سهير قليا ما أنت مهير قليا ما أنت مهير قليس واحد دونيس هاي إيتوبيا رون لقا غاليسا إيتوبيا نبدا ليسا يفكروس بكوز هذيقا هذيقا أيا حالكا لقا هلاي هذيقا برتايس لقاي ما أنت بدأ أني محينو نفسنا محكمة ده هيك بينه دعوة كامل أوي أوي أنا ما أنت وارها يا بدي إني واحد ونضاف سمي ماني بينه ونضاف سمي ماني العقب بينه ونضاف سمي هي أوي مركا هنا در سومال لان هنولات خالدو إلى هنا سومال لان هدي أنا سومال لاندرا أنا سوماليا Do you have feeling in other ما هنوم بيتاسكو قطع يا yaan xano kugu noqonin yaan ku dhimin Soomaaliyo yaan ku dhimin inaad I am Somaliland ana Somaliland ana ah haliye qaranka Soomaaliland kamida ana ah shakhsi ku sumtan Soomaalinimada ha macnaheedu ma Soomaaliland Soomaaliland hanu laato markaa dilaada Soomaaliland naaba Soomaaliland hanu laato inaad ana kulay aqligaagu inta ka koro inaad open your mind Open your eyes. Fur in the haga. Fur aqli gaga. Fur maskaxda ada. Somad garan. Awayaataba. Dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay ama aan leeyahay. Anu beddel sameeyno. Dib u dejin aanu sameeyno. Repatriation aanu sameeyno. Dib u dejin. Anu fowlan garayno. Waxaan u baahanahay. وحسي نسي وضيع أرنتن معه بفهمت وح نسي وضيع معه وح إنه ملكه قارين معه وح دني ملا معه إنه ملكه قارين سومالي نمو وح إنه ملكه قارين إنه هرتا إنتي إنه يسكت دين مدحوين هبل يم مدحوين هبل إنه سمينه
لول كسته او سومااليد او اينو لان دهي انانو دسنو انينو اواد عيدان دسنو انانو سمينو ديبو هشيسين انو ما كان وحان قبانيا ماركان اوررك كو دواقا ديبو هشيسين قربان كان بلابيا ادونك او دن بان اسو كينيا دلكي الاعلاميو ايانو كو دغينا ميل كسته ايان سومااليد اسيغا كينيا وحان دونيا نبدا انان كخرو يورب إن من لاتين أمريكا إلا أي أدونك أردن عن أمد الصومالية دي سكينة إن شركة أقوب اللعنة أبد أقبت أمد الصومالية إن شركة عن أمد الصومالية كل فقر نحاية جديد خير كستا إيا كفي كستا إيا اللف كستا أو وحكا لترسنة إيا إن أنا أردن ما إنو إن أنا سكينة إن أنا كلاقالنا ميل كستا أو الصومالي عيدا أيلا داي ويصرف ديو أنا اسكو درنو أنا ولا علينو aanu iskelinno gacmaha isu wada saarno aanu soo celinno awood Soomaali leedahay awooda Soomaali ay leedahay maaha awood ku duuleysa Soomaaliland maaha awood ku duuleysa Puntland inaan tirtiraan doonaya aqliga ah haday Soomaaliya awoodesho waxay ku soo duuleysa Soomaaliland waxay ku soo duuleysa Djibouti waxay ku soo duuleysa Puntland maya maya ta aqliga inaan baabiyaan doonay waxa doonaya maanta ciidamada Soomaaliyeed ee umada Soomaaliyeed leedahay inaan baro wadaniyada waxay tahay inaan baro muwaadinimada waxay tahay inaan baro qabiilku xanuunku leeyahay inaan baro caawimada dadkooda meel kasto ay joogaan inaan baro hal cadaw inay leeyihiin oo ay arkaan cadawgooda laakiin aanu inanka Soomaaliga ay cadawgii ahayn inanka Hargeysa u dhashay inaanu cadaw ahayn inanka Kismaayo u dhashay inaanu cadaw ahayn inanka Baydhabo Janaayo u dhashay inaanu cadaw ahayn inanka marka cadeey u dhashay inaanu cadaw ahayn ma fahantay inanka Jawhar u dhashay inaanu cadaw ahayn inanka Garbahaar iyo Gado iyo Gunagado u dhashay inaanu ahayn cadaw iyo Gado iyo Dhagaxbuur iyo Garbitaar iyo Qalaafi inaanu ahayn inuu yahay walaalkii inuu yahay kii la dhibanayay la noolaanayay naf iyo nolol bal qaybsanayay Soomaad garanay taas aanu baahanahay een waan ogahay khatarta ay leedahay waan ogahay meel kasta oo laga soo gali karo laakiin gayna fadhay geesugu ma dhinto never give up wuliga hays dhibi wuliga inta nooshay is dhibi for reasons your life never give up hataagin gacmaha adigoo Soomaaliya hataagin waa ceeb wey hataagin gacmaha ha is dhibin taas iskeptir geesinnimo maaha garasho maaha xiniya maaha soomaalinimo maaha walaalnimo maaha wada dhalasho maaha soomaad garani waxaan anigu idin leeyahay ummadda soomaalina aan leh meel kasto aad joogtaan walaalayaal ururka aan ku dhawaaqi doono walaalayaal idinka ayaa mas'uuliyad idinka saaran tahay idinka ayaa quwadiisa laydinka baahan yahay inaad soo bandhigtaan idinka ayaa laydinka baahan yahay everything inaad qabataan Soomaaliland garanin waxaan anigu idin leeyahay ka qayb qaato walaalnimada wanaag wada dhalashada isu soo ururiya Soomaali ha kala geynina Soomaali joojiya cayda iyo afxumada ka shaqeeya walaalnimada ka shaqeeya sukanka ummadda Soomaaliyeed nin walowba adigoo dowladdaada sita nin walowba adigoo maamulkaaga sita ka shaqee Soomaalinimada isku day inaad laba qof ka dhaadhiciso inay Soomaali yihiin isku day labada qofna u sheeg inaad ku tiraahdo laba kale ka sii dhaadhiciya laba laba u geeyay mise waa afar labada kalena ha u sii sheegan laba kale inay Soomaali yihiin aan adigu wad xanuunsanaysa ogaadeen down you sick adigu ilhaan you sick you oroma girl you sick oroma girl baata you sick oroma girl baata fiif ogaadeen anaga kulay ilaahay ogaadeen haday xanuun kama qabno uqdad kama qabno ogaadeen waa dadkayagii waa Soomaali waa walaaladayo
وادكان كيس سومالية واف كيس سومالية وهدي سومالية ويندي سومالية أقعدن أننا قال أقعدن هنولاو أننا أيان أقعدن مرنا بنبعين أننا أيام مرول بأقعدن كفانينا أننا سومالي نبو كفانينا أننا سومالي نلرات قال أننا نقص إساق بات أقعدن محل كتر ده أقعدن تطبيع تطبعات كل أشهر ما ولا هم تطبيع تطبعات كل أشهر أيان ولا لنا تطبيع تطبعات كل أشهر بنا أقعدن وضع بلنا لكن وين بتمر كان نين أقعدن إساق عياك أولي بأضيع أوسك عشان تيرة وأنا أرى موكا شغالة هناك تتك وأكيد تتكلم كان كالجاي سيدات تيرك ما أنت أنا خلصت في ستيدر وري ريبلي أوغانا واسدا مو تتك سوكا أنا ما أرى أنا عقلي سويدية أنا كاشوضة يا أبو كوالي والله بالله تلاي رغوي والله أنا كاشوضة أنا كاكالو بسميسة وكوالي هذا مثلا وأبص على الأسماء كده ولقي معاي قف قبيلة عاي ولقي عاي مقري صح روان نوين الصوماليات أو أضياء شو خورن وعنكوي لاوية ملايين تقفي ونكسن أقعدن أودا شيء إنه ولا بدل مك لقى جلش شيء كان أيوه هادنا يسقي يو دل من لقى جلش أو دل مكو تشري أو تطبعاتن كون أرتشي مسيجي كله دمبيين إلا ما تصومالنا سيد دل مس إلا ما تنا الصومالي بس سيد دل مس وعيب عليك ويا يعني غير كل غير الصومالية دهين مين هو اللي ده نهين ميه لاند مير لاين ميه لاند وروح قصته هذا كله هذا ما توقعين أدل قاتا أقعدين تما كنا حنون باكل دعي حنون محارا كل دعي حنون نيلي مريا كل دعي حنون كيكوري مريا كل دعي إيه حنون هذا ذكوا مرينا سام باكل دعي خير قصته الصومالية ده أقعدين تقطن بين محارا العكي قبل دلني وما حي أقعدين هاي ذن عايو هبين يا مارن بهاي ذن عايو هذا أود الصومالية أقعدين إنك أكد يرسمي إنك أكد يرسمي أيه ما أنت عالم كأول نفتن وده السيدنا أول نفتن وده ليه بيننا ميارين أول نفتن وحبسية ده وصل بيننا ميارين تينا إلينا أول نفتن أنو قبرنا ينقد بي نوغسوه بي شلع أنا دي حموط شسايا ما أنت موناك بدي قسوه كي أتساق قبطي أيو إنا إلي تنبرم لغسو قروه دي مركز كاسي أغادين بانو نحريسانين هويانو نحريسانين طارد بانو أقونين وحوة إساق بانو أقونين ما لحاسو رساسك لدى عيادتك سموه عبد محمد عمر عيدان هين ما يقام وحابوا يستا الرسول بوا يستا إلى إلي رسول بوا يستا با نكو سلاو كدل يا يا أسكار كدل قال العكس يقري سي أريد أجر نرو معيد بك السامح يا معيد سامح ماي إن لا قلبي ده يحبه وجود بي قال يا دور كيسيا بشر بلا قدر قصد آه يا ده تكو إيه dadku way baqayeen dadka goday jooga waa baqayee xayawaankan bay ka baqayeen bilaa aqliga aha ina marka ku dul dhaanteeyaan oo la la heeyeyey hadirgah inay yiraahdaan dadanta ku qasbay sadii kala wala laynaya habeen madow baa loo daadanaya habeen madow baa madax rasaas laga la dhacaya marka waa ku qasbay Soomaalina ina shakhsi kasta oo ay tiraado waa onalef maanu Soomaali ahayn warmiyan walaalka ahayn magan galiyasi nacala sheedan ku yaal kada hadiibini walaalka xabsi ka ilaalay kada waad magay walaalka xabsi walaalka waydi muxuu doonay walaal maxaa jifada ku noqotay sidaa xoreynta dhulka Soomaali galbeed Soomaaha xoreynta midnimada umada Soomaaliyeed Soomaaha go for it walaal kuno nolo dhulka maana sameyn digta hayaay waxaanu qabannay afar bahalkii waxaanu qabannay دولة إثيوبيا نودي لنا وارجع حس ما تني ولا سوماليا حكم هيو الباب كاسد داخل الدبلة على كفرنت الباب كاسد داخل الدبلة على كفرنت أنا نفبا كوي عدوك كده جني أيرا ذا ما هرجع حسه أنا نف وإذا وضد سوماليا ما ما تهيدن ما يده ما هيدن ما يده يا ما هيدن ما يده هو هيدن ما يده لكن إحنا دينه جاي أنا نف أي سلعة تاينة يدنا عفنيش أنا نف يلا سلعة إنه ولا علم يدنا أنا وعي وحنا دلها يا هاي اللي أسوي نظرات يا أبو كوس سلامية وحنا دلها يا ملك استاذ شو كتر ومدة الصوماليات ولا الله يرجع ما يسقف صدق إن ما ذا درش شجعني أنا وحلاي درو قادين كعرس أنا قوم مني درو قادين لا دلعت سبانو
Somaad garan dir ogaadeen la dhalatay baanu nahay dir ogaadeen ka qararaysan manihin dirka ogaadeen ka qararaya oromada noqdeen anagu ma garanayno shaqana kuma lihin nimana matalan magacayagana ma matalan namana sheegan kara Somaad garanin nin kala dir baana oo dir waa oromo adiga oromo adiga oromo adiga ayaa oromo aniga ninka ogaadeen baa la dhis ka hawiyay la dhis kama jirteen baa la dhis meel kasta oo Soomaali joogo is my brother and the sister and the father and the mother odaga Soomaaliyeed waa aabahay hooyada Soomaaliyeed waa hooyaday wiilka Soomaaliyeed waa walaalkay inanta Soomaaliyeed waa walaashay no more qabiil no more hebel keyl no more key no more in hebel no more in sidan aan ka wada shaqeyno midnimada ummada Soomaaliyeed aan ka shaqeyno wada jirka ummada Soomaaliyeed aan ka wada shaqeyno dadnimada ummada Soomaaliyeed war lacagta lagu siiyay waa naga si wax naga si inaad riyaay siiyay hadii lacag la isiin lahaa waa naaxi lahaa laakiin waligaa caad qaata ma noqon wallahi billahi utullahi waligay intan social media ku jiray waligay qof igu la lacag qaado malaayiin baan arka ilaahay awlada hayga qaaday inaan waligay 100 faran ama 100 dollar baa hal dollar inaan waligay qof ka qaadanin ereygaygan hadla aqligaygan hadla ninkay guuraa lacag baan ku siinayaa inuu caayib aan u aqaana inuu caayay ayaan wallahi u aqaana Soomaad garanay waan arkay nimani guuri dir difaac oo dir waa oroma daaradii mise ku siiyeen lacag oo dir ah nimani guu caayay lacag qasab nagaga qaadana waa arkay abaha ayaa oogaba waxa ku sameeyay daarad maxay u taageeraysa war anigu daarad ma taageerin anigu Soomaali baana anaga naga qaada lacag ma milyan bay ku siiyeen anaga 2 milyan ku siinayna waan arkay ilaahay magaci waan arkay ilaahay magaci markaasaan kuuri inaad 2 milyan maxaad ku siin waa inaad taageertaa beesha direed ee oromo iyo beesha dir wada socota taageeri maayo inaad ma oromaan taageeraan Soomaali ugu carara Soomaali baan ka carara marka anuma oromaanahay marka Soomaad fahmi waan arkay mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha qaari guuri ducaya habaar kala dooran guuri habaarka isoo habaara haddaan lacagtii naga diida waan ku soo habaar qaari guuri inaan waan arkay oo maxaad ugu soo habaaraysaan Soomaalinimada jooj ummadda adduunka dhan baad ugu soo jeedis annagu xaq baan doonin daaday kala gashanada dawladda idin soo magacowday dadka adeerada garaa abdullahi calaik oksiyana bolok saarina marka waan arkay waxaas oo dhan laakiin ay kaan wallahi iga taayay billahi tale qof islaam baan ahay ibnu xalaal baan ahay ilaahay cilmi iyo aqli siiyay baan ahay anigu filantri baan wax ku qabtaa filantri ayuu aqligaygu aniga waa filantri ummada soomaaliyeed oo dhan buu aqligaygu furay haddii lacag la isiin lahaana ma qaateen Soomaad garanay laakiin dadka Soomaaliyeed ayaan anigu u dhimanaya taa kuwaasan anigu la dhashay kuwaasan anigu iska rabtaagay marka waxaan u maleynayaa inaydan aniga igu soo heli karin kiis ah lacag buu qaatay kiis ah ninkaasi waa calooshiisa u shaqeystay kiis ah ninkaasi waxa weeye waa nin reeraha ama dadka caaya oo lacag ku qaatay ma yihi anuu reeraha ma caayo caado waxa uu ah ninka lacagta qaata inuu maalinba meel isku taagan yahay inuu maalinba wixii lagu shubo uu ku hadlo laakiin kaas aniga ma aniga jeneer Amir Nuclear baa la yiraahdaa Amir Rusheeg baa la yiraahdaa Soomaad garanin dadka waan isu soo dhaweeyaa dadka ma kala dilo dadka waan isu keenaa waxaan intaa uga socdaa ummada Soomaaliyeed waxaan idin eegi doona dad badan baa waxay ku raadeen yaa ku taageeraya yaa kula garab istaagaya Soomaalinimada aad doonayso Soomaali xaqay joogta Soomaali halkeen way laakiin waxa nin u dagdiga ma ishaano nin dhageystana ma ishaano
أنا واحد يدش شيء جاه طبعا أوروركا مركان عالم كيسة يا مجعيسة يا كنت النمبر كيسة أنا دي صور بقى ميل كستو أتشوكتن وين أتكقب قادتان وين أتكقب قادتان هرو مرك السنة الدياري الصومالية أوروركا مركان كل واقنو متسدح بلود جدهو ده إن إنه كوكب صنو شركة أقوى هنا قارة يوروب الصومالي سوت ماتو وحن طلب بلادن كلا سمين دون سراكيش أو سرسا أيان لا سمين دون أوروكا إما كمر دوام بحية وده هذا الله نص عضة ولا ليال وحن يدي كعود سنية إنه قرباه إسقاب صنو إنه قرباه إسقاب صنو وحن نهي ضد ولا لا وحن نهي فركلية هذه فريرة ذا ذو حنوس تمجون كرتيد سومالوا فريرة ذا أس أو حنوس الطيبة اللي مديهن أنو فريرة ذا بوكسينو ولا لا يردوا ينوقف باهن تهاي أنو وضع لينو بوكسينو أو فريرة ذا نوادعوا إما أنت هاس فريرة ذا نوقف قان تهاي أنت هاس قان أنت صح دين بتبدين لما أنت وانا دتشعل هاي ملك استاتشوك تن هبلها يا سوماليات اللي غن ويلش السوماليات أقول يهنا ذا سياسيين تا سوماليات الصومالي نمدو كو حردي مدحدة الصوماليات الصومالي نمدو كو حردي إلا الصوحري ري واندين كم هاد علينيه تاقير دينا ولا النمى دينا ودللش دينا قرب استاقة دي قرب استاقتين واندين كم هاد علينيه وحان دكوع الثانية هالشي ومدى من النمى دي كالشقية ملك استاتشوكتين ومدى من النمى دي كالشقية ummada walaalnimadeeda ka shaqeeya ummada isu soo jiidkeeda ka shaqeeya ummada ha kala dilina in badan ba ummada la kala dilay in badan ba ummada la kala geeyay in badan ba ummada reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel la geeyay waxba isma dheerin Soomaali waa Soomaali leena caarama dheera walaalaya anu Soomaalinimo ku dhimanno Soomaalinimo aanu wax ku noqono waxaan idin ku baaqaya orma wada hadal baan noo socda ummada Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan waxaan idin ka codsanayaa wax gacan ah inaydan oromo u geysinin ana idin ka codsanayaa oo ah injineer amir waxaan idin ka codsanayaa dal kasta Soomaaliland iyo Djibouti iyo Puntland inaydan gacan dambe saarin wada hadal baan noo wada socda inay dadkooda si nabad ah ugala soo baxaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka wada hadalay إن دتك الصومالية ده أي هايستان أي نسبية دو كل عريان إن كل الكيس الصومالي ده كل الكأفراد أي سومالي كل سو عريان وده هذا الكاسان نص عضة هدي أنا يسكو فهم وينه أنا جاي أطلبات ليرة ده قاضي دونا لكن محاند كعو السنة يا إذن كمل كستو أتشوكتن إن إذا طلبة قاضي إلا ما هي أمر دم بق أنا أنجو إذا سيو مو يعني إن إذا طلبة دم بقاضي أيان إذا كعو السنة يا ummadu sidii ay idin la ceeshay idin la ceeshto ummadu dalkeenna bay joogtaa aydan dhibaateynin waxa ay igala hadleen inay dilka joojinayaan inaanu dil dambe dhici doonin inay balan qaadayaan xaqooda inay dilaan qofkii isku dayo in qof dambe oo Soomaaliya dhibaateeyo waan soo dhaweynayaa wada hadalka anaga iyagana dhaxmaray runtii way iga garaabeen arinta dilka ah فواحش نمدعة فوشع لكن حقوذ إيه بلان قادين إنا ندل دنبا دعينين إيانا وحيقو عدسدين إنا أمد آنك عيي إيقو رادان ما تنينك الصومالي إيقو سامين تبادن باتاي أو ميل كستو الصومالي چوكتو حان ورقو هاي نابا إيقو لأنو مباوغين بدي إنا أمد الصومالي يداديك خوكو حران تاي أو أمد دي أردن عدنوكو كعيسي وحانو كا عدسنين إنا أمد دل كودن نغا چوكس haday iyagu garwaaqsadeen inaan anigu maanta wax yeeli karo haday iyagu garwaaqsadeen in xumaanta ay sameeyeen aan ka argoosan karno waa wax ilaahay loogu mahadnaqo idinka laakiin waxaan idinka codsanayaa marnaba xaqiina aanan duudsiinin marnaba Soomaalinimadeena aanan iibsanaynin marnaba aanan karaamadeena iyo sharaftiina meel kaga dhacaynin waxaanu nimanka ku wada hadalay inaanay dil dambe sameyn doonin oo wadar ah inaanay dil dambe sameyn doonin oo Soomaaliya hadii ay sameeyaan
iyaga ayaa jibiyay xeerki iyaga ayaa ka baxay balanti anana marka talaabaan u qaadi doona laakiin inta aanay arrinkaasi dhicin waxaan idin leeyahay wax talaabo ah oo aad qaadi kartaan ma jiro waxaan idin ka codsanayaa meel kasta aad joogtaan oromo inay sidoodii idin la ceeshaan inaad ilaalisaan inaad idinku dhulkeennay joogaan adaad u ilaalisaan oo aydan dhulkeenna ka dhigin dhul aan magangeliyo bixin karin cid dhulkeenna qaadan kartaa ma jirto cid inagu soo duuli karto dhulkeenna qaadan kartaa ma jirto laakiin siyaasadooda socota ayaa aniga waxa igu ballana siyaasadooda inaan fashiliyo oo aanay shaqayn doonin siyaasadda ku dhisan oromonimada siyaasadda ku dhisan oromo waa soomaali inaanay shaqayn doonin laakiin ay shaqaynayso soomaalinimo iyo oromonimo oromonku uu nugula joogayo orom isagoo ah uu nugula ceeshayo orom isagoo ah marnaba aanu dhacaynin inuu noqdo mid soomaaliya taasi dhucmayso idinka marka waxaan idin leeyahay jabuuti shacabkayga jabuuti waxaan ka codsanayaa inaadan wax dambe yeelin intii aad gaadhay way gaadhay inaad barta ku joojisaan dhammaan waxaan farayaa saraakiisha ugu sarreysa ee ururkayga ee jabuuti jooga inay ka wacigeliyaan dadka reer jabuuti ee oromada ah inaan waxba la yeelin reer budlaan waxaan leeyahay walaalayaa dhulkeenna ha noqdo dhul la magangeliyo lagu soo noqdo laakiin dhul wax lagu dilayaanu noqonin maanta oromada joogta inta xaaladana socoto hala nabadgeliyo hala nabadgeliyo ilama iyo anigu aan amar dambe idinka soo siiyo oo arrinteennu haddii ay dhacdo wiil dambe oo soomaaliya in la dilo waxaan ballan qaadayaa oo ay ballanta jebiyaan oromo waxaan ballan qaadayaa inaan la mahadin doonin inaan dawlad iiga celin doonin dowladda somalilan dowladda puntland iyo dowladda jabuutina waxaan leeyahay sidaa nagu ogaada sidaa nagu ogaada shacabku waa free ummaddu waa free maanta halkaa ay joogaan ha ku nabadgalaan haddiise ay dhacdo oromo inay qof dambe naga disho oo soomaaliya waxaan nagu ballan aanu qaadaynaa inaanu markaa annaguna waajibka nala gudboon aanu qabsanno intaasaan markaa iyagana kaga baxayaa taladayda qaata ummadda soomaaliyeeday taladayda qaata waxa weeye xeedho guntaa laga tola xeedho guntaa laga tola soomaali gunta ayaynu kasoo tulaynaa innaga ayaa gunta kasoo tulaynaa guriga hoosta ayaa seeska la dhigaa ee dhakada lagama soo bilaabo soomaali dib u heshiisiin baan u qabanayaa dhammaan odayaasha soomaaliyeed baan soo casuumayaa dhammaan waxgaradka soomaaliyeed baan soo casuumayaa dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed oo xooggii dalka soomaaliyeed baan soo casuumayaa dhammaan haweenka caqliga badan ee soomaaliyeed baan soo casuumayaa waxaan u qaban doonaa shirkii ugu weynaa abid ee adduunka ka dhaca ee lagu midanayo ummadda soomaaliyeed qof kasta waxaan odhanayaa ka qayb qaado dhaqaale ahaan ficil ahaan karti ahaan baraarujin ahaan ka qayb qaata ururkeen ururka ummadda soomaaliyeed badbaadada ummadda soomaaliyeed anigu madaxweyne ma rabo xildhibaanna ma rabo wasiirna ma rabo anaa idiin sheegaya damacaygu wuxuu yahayna maantaan idiin qeexayaa damacaygu waa inanka muqdisho ku dhashay oo hargeysa nabad ku jooga waa inanka hargeysa ku dhashay oo muqdisho nabad ku mara oo aan muqdisho cidna uga cabsoonin oo aan muqdisho marti ku noqonin oo aan jigjiga marti ku noqonin oo aan boosaaso marti ku noqonin taasan aniga hadafkaygu waa kaa may fahantay waa kaa wey soo maydaan garanay ka aan u baahanayna waa kaa waxaan u baahanahay soomaali oo cadowgeeda wada aragta oo wax istarta oo isgarabsata oo walaalo ah taasaan u baahanay dhammaantii waan idin jecelahay intaas waa hordhacii maanta ayaan maanta intaa idinkaga tegayaa insha allah waa inoo yo caawa haddii ilaahay nafta inoo daayo waxa weeye halganku ha socdo halganku ha waaro soomaalinimadu ha waarto soomaalinimadu ha guulaysato soomaalinimadu ha jirto ha joogto meel kasto ha joogtaan soomaad garanin anigu iskuma dayaya mar walba inaan guulaysto mar walba iskuma dayaya inaan guulaysto laakiin I try xoogga waxaan saaraya inay dadkaygu guulaystaan anigu yaanan guulaysanin dadkaygu ha guulaystaan midhaha dadkaygaan rabaa oo soo baxa anigu guul aniga shaqsi ahaana aan rabaa ma jirto
قوش أمتي دان ربا قوش الصوماليات بان ربا وضلل شد الصوماليات بان ربا سو ماذا نقرنين لما أنت والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.